dhinaca culuumta caafimaadka iyo jaamacadda Hargeysa. Ayaan maanta halkan ka bilaabanaa barnaamijka dibadda. Waxaynu ugu horreysiinaynaa qur-aanka aynu ku furannaa inuu akhriyayo Sheekh Maxamuud. Kusoo dhowo Sheekh. Min ash-shaytaani ar-rajiim. Bismillaahi ar-raxmaani ar-raxiim. Idha jaa'a nasrullaahi wal-fath waraayta an-naasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Sadaqa allahu al-caziim wa sadaqa rasuuluhu al-kariim. Allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa sallim. Agaasimaha maxadka culuumta caafimaadka oo ducada aad u jecel, mar walbana igu dhigisa ayaa tiri ducada raaci. waxa weeye bismillahi raxmaan raxiim, meel laga waayey rasuulku wuxuu yidhi kullu amrin dii baali laa yubdow fii bismillahi raxmaan raxiim fahuwa aqdacu ee maqduucu lbaraka. meel laisugu yimid oo bismillahi raxmaan raxiim labagoodhuba eenba laga ducayn waayey dhibteeday leedahay. waxaan ilaahay ugu shukri naqaynaa in midhadhalka iyo suimaatinka macadka iyo jaamacaddu uu midhadhalo lagu faa'iido laga najaxo ilaahay iidankii waddankeenna barwaaqada iyo nicmada iyo deeqda uu ilaahay na siiyey inay noo siyaadiyo. haddana marka waxbarashada caafimaadka dib loo eego waa kii ugu horreeyey ee laga furo Soomaaliya 1920 baa la furay 1930 ilaa maalinta aynu iminkan joognay 2019 dadmi buu soo saaray. dhiigga ugu faraha badan le wasaaradda caafimaadku leedahay ama shaqaala cudurda caafimaadka wasaaradda caafimaadku ilaa ma iyo dowladdii lixdankii dhalatay ilaa maanta halkay kasoo baxaan ambay kasoo qalabjabiyaan waa maadi. jaamacadda Hargeysa una jaamacadda dalka ugu weynay iyo ula sharaf bay u tahay macadka taariikhda noocaasa leh iyo jaamacadda Hargeysa iminka xawli ku socota oo horumar aada u ballaaran oo la taaban karo samaysan intii maamulkan cusub ay joogeen. sharaf bay u tahay inay labadooda institution ay wada shaqeeyaan sida institutionada kale ee meelaha kale ay wada shaqeeyaan. meesha waxay ku jirta waxay tahaa intuu qof waliba waxa yaru yaqaana meel lagelilaa in la midoobo oo dalka loo soo saaro wax tayale ardayd dad hayale oo mustaqbalka wax ka bedela. marka intaa arrimaha dalka maaduudku wuxuu kusoo dhaweynaya agaasimaha maadka culuumta caafimaadka professor Maayo. kusoo dhawo. aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan macalimiinta, ardayda, presidentka jaamacadda Hargeysa Dr. Maxamuud, NHPC-da, muxuu ahay agaasimaha tacliinta sare, Dr. Diriye, Dr. Cilmi, dhammaan caafimaadka si weyn baan u soo dhaweynayaa, wasaaradda gaadiidka, WHO-da, dhammaan partnerada GISR-ka. waxa maanta farxad weyn maanta ii ah kulliba waxaan ardaydeeda u sheegaya dadka dreams comes true laakiin you have to work hard. waa ina dadaasho laakiin riyadu dhayalku ma timaado. mar kan sidaa cagaha usoo dhigayba waxaan ogaa inay tahay bahda noogu dhow eena ku xidhan karnaa ee ugu xooga badan eena saboor garayn kartaa inay tahay jaamacadda Hargeysa. maantana way dhacday alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. ilaahay baa maada iska leh. ilaahay subxaana watacaala marka kolley gacmaha loo taago waxba kuma soo celiyo. haddaan sheego jaamacadda Hargeysa iyo maanta bahwadaagayaga in Hargeysa Institute of Health Science oo imika isku bedelay Hargeysa School of Health Science, in waxa weeyaan waxa ka soo baxa dad aada u qiimo leh. in waxa ka soo baxa waa laba iskuul oo publiga, waa laba iskuul oo 4 sano joogay. meel kasta oo aad joogto waxa weeyaan in dadka ugu sarreeya ama liidka ah ama highly professionalku ka muuqdaa in waa jaamacadda Hargeysa. taa waxaa buruuf u ah in maxaa la yidhaahday in shirweynihii la qabtay caafimaadka waad ogeydeen, jaamacaddu halkay istaagtay waad ogeydeen, institute halkay istaagay. maasha allah waxaanay noqotay maanta farxad weyniya inaanu bahwadaan noqono, cilmiga sheergarayno, resourceka sheergarayno, ardayda sheergarayno, in waxaanu tagnaa community outreachyo kor loogu qaadayo caafimaadka communitygeena. waayo dhakhtarka inaynu bukaha u shaqaynaa waa important, laakiin inaynu caafimaadka dadkeena badbaadinaana taasina iyaduna waa important, oo dadku ogaadaan inaynu sameyno health awareness. weynaga og maanta nin kubal disease-kii baa inagu badan ama cudurada aan faafin, macaanka, wadna xanuunka, daabaariga,
لكن سدين وورتي كنا سدو قفق مرك هربا health and well being أولان كنا إن كل يوم مرك نجمع عدد ديار جريني dissertation تيجي وضن كأوجو عافيمات كفي عن أوجنا ير أوجنا العير تيروحها كوبا أرديدو طبعاً كي أقل بروح ليهن إن دكتور student أما هالنقطة resident one أما resident two يعني عافيمات هو important ليد كعافيمات كا فحويان كوبا وحني كوجارين health awareness إن ثانا وحرمنا أنو كشام عده رجيسة كعنتها قبسنا ووانو تجنا عملها لكن وحنا واني إن دخاتيس إن جم قيين وحنا واني إن جعنتها يدي ملي مغنتها هاي مغنت لكن هدي إلى هاي لحظة إن محل هذا إن أخرج كنا وصل ريا بس قبسنا إن كوميونتي جنا وحوين بنو كبدل دونا إن شاء الله awareness فربنا من السمين دونا في التلفزيون إن آد بان هون هانتي وقف رحسنا هاي إن أي كانت إيماجين هير كنت أجنها هي كل إلا يا معنتن ده شيء إن فايف ييرز أولدها وسكول كريس اللي راله وقري إلا إياه وقت جنب بي إتش تي كبر هاي كان عدد يونيفرستي في واشنطن كل واحد بده يشترون قوان نحن إدريين يون تضع قوانين هل في روح فردية بدك يسكول ده أي دقيقة يسنتري إكسبرتها إذا أسيع اسمان بفردية وكل سكول كتاريخ دي سيا جرا ليسا وحفرية روا موارد الكيجي دكتور ديرية عمر كان أرض كها دكتور ديرية إريك كا أمريكال إن محو هاي سكول كهرج أو عمر كان لو إيمان شري أن أبصر فرين شري أن واحد إنه واحد كل بعد دو يسوي تشينج كاسمه أنا وأنا أي كان كم وأن كده بقى تمانتا وأنا كمان تشام عدينا يسجد دكتور محمود أديبي إن حالة رجام عدنا واحد شو قدرت فلكس تقولا ليريسا بروفيشنالا تنت جودة دلك إيه هي أن إيه هين إنديفيدوال أو نوردي هين عقبات مركي لسمك هيرتا يوم الله سيد سكولة ده بيسوق حرينين أيام يسوق حرنا إنت إن شاء الله ونكسب العرنا هنا واحد نقيا تمان شغالة كتشوفة هرجيس جروب هوسبيتال أو أرد تيتشين هوسبيتال كييجي وحن آدم وما هنقيا وحن وما هنقيا إن شارج كييجا سينب إن محوها يحن وما هنقيا عين رحمة خذن بايا دون حاجة فريدة تي أي سرك ورنديسة تي أي سرك وحنار ديسن لاب كام حالة ده ضاي ما أنت نار ديسن إن إيجا نو قرحي سكول كأوفيسيا ده نار ديسن ما شاء الله وحابة فربنا ما نكسويني لكن هي أدي وسلاماتي لكن محلي الداير قاعنتي سوبيا كقدر جا والله إلهي من وحكت سوينا سؤالا أنا كي أدل يرضى والله إنه يو محلي رضى بحظة إن أقوي هندا أي وضعنا إن شاء الله إنه يقوم هالسنين معلمين تي دقائها له ما أنت هلك نسوي جرسي أرضي تي ذا وهي جنا مثل ما حلو يريها إن لينكا إن سكول هلاس كشام عدها هالجثار دكتور ديري بدو بيها سكول كما قسمها سكول كو ما قلوا أسمانك أنت أساساً نقول سوون قديس بس حيدة يدو وليس كساري سي ولي بقى أستاذ كارجيزة حوش لك قبطي يرون بوك أنت أساساً مالا سيد حسن نافس مالا هواد مربو لدي مدسان مالاين يرون هانتي شابا دارك سنة انترسج بقادو واحد سلام مركابة الحمد لله حوش وعقب كبودي حوش و maanta waxa weeye mareeyo dhawaan baa la qoraya rikarka cha caalamka waxa ku jira in ogtiin mooyaane institute kan aynu maanta fadhina oo 1930 bilaabna inuu deegaanadan af Soomaaliga ku hadla institution ki u horeeya caafimaadii baa ku jira qof tumara oo weyn oo filaya inay maxadkan waqti hore ka baxdo magaciidii laabay ayaa tiri maran Canada joogay وقتی هر نیل هم وقت سرکه شقیق شرکت داری و حالا یه سازاره سکول کن اینو هد تشوگنو اینو ها کیوگوری یه دنوت داد که کپهای دوختی گاز ولی یه بسیکسیه دی میله سیتیل مامی سیم قاید میگن من کپهای بکاد حتی دختر کوین هرگی سوگوری دختر کوین هرگی سه توگوری مان تهدا با دوهل که سوگاری جامعه هرگز سنا آل کنای هر کنای من تا تاگنتی سوگاری. و دلک آرکتن و ویان اعتراف ایسان جامعه دول اعتراف سی. شهاده دیدم ملک صلنا تکتو. و لگا اوگلانیه و قب کستا و جامعه کستو دنیا وی تقرنا. جامعه دونا ای بریسیش کنوع عاصه شی. ما
maxadkuna historiga noocaasa dheer iyo aqoonsiga noocaasa uu leeyahay. Ujeedada aynu isugu xidhnay labadaasuna ay tahay inaan bulshadeenna u adeegno, dadka ka soo baxaya ay noqdaan horena way ahayn wata aasiya joogta maanta, aasiya idala joogta oo dadkii ka baxaya. Waxaan filayaa marka iminka haddaynu isu geyno oo dadaal badan Naciima gelisay dadaalkaa fara badan oo xaggeeda ka yimid, annaga markii ay noo keentay inaguna aada baan uu soo dhoweynay graduationkiina dambana insha allah jaamacadda ku labanaysaan jaamacadda ka mid tihiin imika. Waxaynu isu geynaynaa inaynu dadaal badan isu geyno. Dadka af soomaali ku hadlaa inta badan way hadlaan, hadal baa laga shaqeeya, laakiin lagama shaqeeyo sida wax loo qaban lahaa. Marka annagu intan dambe jaacada waxaanu gelinay sidaanu sideeda usoo galay oo sideeda habeenimo dambe ka baxay qofkii sideedii subaxnimo soo galay, haddana sideeda habeenimo ka baxaya xafiiska intaa dhex taagan. Waxa weeyaan waxaanu aragnay inaan dadkii kale way innagaan shaqadii intay soo galo sideeda labiyo tobanka laga yaacayo, dunida kalena waxaa la shaqeeyaa sideeda subaxnimo ilaa shanta galabnimo. Marka qofku wuxuu isweydiinayaa maanta maxaad qabatay dalka aad aragteen. Imika markaan wadada soo maraynay, doktorka yidhi waxaan ka leexdaa wadada biyaha leh, wax kasta waynu ka qaban karaa haddaynu efeerkeenna isu geyno. Marka waynu isu geynaynaa maxadkii, waxaynu isu geynaa jaamacaddii. Awood badan markii imkaan soo galay, maalin hornaan soo galay, xataa intuu ku fadhiyaan eegay in la ballaarin karo, xataa la ballaarin karo meelo kale oo classrooms laga dhisi karo, laabab laga dhisi karo, waxyaabo kale oo cusub oo fara badan lagu dari karo. Qaybka jaacadda awood badan baanu gelinay, halkana awood badan baanu gelinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, si kor loogu qaado. Oo Britishka uu lahaa ee Aasiya markay joogtay lasoo weydiinayay qofkaasu ma ka baxay maxadka, lasoo weydiinayay inuu makana sidii noqdo jaacadda. Imika waxaynu soo weydiin jireen sannadadii hore, labadii sannadood, saddexdii sare hore, ardayga mi haysaan Sweden, Ingiriiska, Maraykanka, waxaasay naga soo weydiin jireen. Imika websiteky galaano nima way soo weydiiyaan, qofna nama soo weydiiyo, qof laga shakiyey shahaadiisa mooyaane cidnama soo weydiisa imika. Laakiin iyagaa toos imika u qaata oo adiga arkay Norway qaar baa imika BSc ka diyaarinaya, ku jaacadda ka baxaya Ingiriiska qaar baa ka diyaarinaya, Maraykanka qaar baa ka diyaarinaya, Afriko iyo carab oo dhanna way joogaan, meel kasta way tageen. Markaa imika maanta dad badanna waa diray, weliba dad badanna waa imika daraasaadka saraha oo takhasusa, dad badanna way soo noqdeen. Maxadkana sidii ayaan rajaynaynaa inuu noqdo, siduu ahaan jiray iyo si ka wanaagsan taariikhdiidaasuna uu leeyahay inaanay lumin, marna lumin. Aad baan rajaynayaa markaa inaan wax badan ka wada qaban karo haddii Ilaahay ka dhigo dhammaanteen. Dadka waxay nagala qabtay WHO, GIZ iyo hay-adaha kale oo dhan iyo caafimaadka NCBga, dhammaantoodna waanu wada mahadnaqayaa dhammaantiinba. Aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta laga bilaabana insha allahu jaacadda Hargeysa ayaa midowdeen oo salaanka ay fuushay ayaa idinkuna la fuulaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta guul weyn weeyaan oo taariikhiya oo runtii ka mid noqonaysa maalmaha waxbarashada Soomaaliland kaalinta weyn ka galay. Waxaa ka horreeyay iskuulka naarsinka ee Camuud iyo jaamacadda Camuud, wanaag mooye wax kale lagama dhaxlin. Kanna Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in sidaa mid loo ahaado, sidaa uu guulaysto, wanaaggaa kuwa kale laga arkay iyo mid ka badanba laga helo guud ahaan ardayda iyo macalimiinta labada goobooda waxbarasho ee midoobayna. Waanu ducaynaynaa marka horeba cusbitaal ahaan de labaduba way nala joogaan, labadaba waa soo dhoweynaa. Iminkana waxa weeyaan wanaagunba kusii mutaysanayaan iyo ixtiraam. Intaana waa uhaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waad ii ducaynaynaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Taariikhda hortaan ku horeeyo hadda maa jirin waqtigaas, laakiin waa la iiga sheekeeyay inta badan. 1930 baa la furay iskuulka Ingiriiskii, waxa lagu bilaabay wax la yidhaahdo tracers. Tracer micnihiisu waxa weeye qof aan qualified nursena ahayn, dhakhtarna ahayn, laakiin cilmi leh oo u shaqayn kara bishiga. Dabadeetana halkan barkana loogu furay beriga. Markii Ingiriiskii tegey 1960, waxaa loo bedelay iskuulkii nursing school. Nursing schoolka WHO iyo Ministry of Health ayaa wada furay, and it was the first ever school of nursing in Somalia. Not only Somaliland, Somalia. Then
waa tadawr baa la sameeyey midwifery baa lagu daray lab baa lagu daray x-ray baa allied health baa la yiraahdaa waxaas oo dhan baa lagu daray all waxay ku shaqeyn jireen curriculum standard international maanta anigu agaasimanka iskuulka waanan ka baxay ba dee halkan ka baxay markii hore dabadeeto markaa in iskuulka tayadiisu waxay ahayd yacni marka waxa loo shaqo tagi jiray khaliijka iyo sacuudiga waxaa la weydiin jiray arday qofka yar hadda naarsibaan ahay iskuulka hargeysa ma ka soo baxda haddaanu ka soo bixin lama qaadin jiray dabeetana waxaanu maalin walba heli jiray afar ama shan cadaynood oo cusbitaalka arday inankaasi ama inantaasi u shaqo tagtayna soo weydiinayaan soo cadeeya inay iskuulkiina ka baxday halkaasuu iskuulku taagnaa now i hope inuu halkii ku soo noqonayo insha allah wuu taagnaa meel wanaagsan in 1993 halkan markaanu nimadeennu ka soo noqonay nimcadii aynu tagnay waxaa ku jiray guryahan dad dad baa ku jiray xoreystay oo u haystay inay iyagu leeyihiin just from the bush to these rooms then they refuse inay ka baxaan guddi baa la sameeyey ilaah raalliha ka ahaado dadkii guddidaa sameeyey maxamed xaashi cilmi baa madax ka ahaa waa ogtihiin siduu istri ku yahay guleystay in la kileer gareeyo cisbitaalka guryuu ahaa dad baa ku jiray waa laga saaray wixii oo dhan ukam waxa u timaadeen kriimkii naciima ukam for the cream now waxaan arkayaa anigu dhul badan baan tegoon wax ku soo arkay wax ku soo bartay waxaan arkayaa iskuulkii nursinka ahaa odhan maayo dee sidii berigii wuu ka sarreeyaa berigaanu dhiganayn oo kor loo qaaday tayadiisii curriculumkiisii tacliintii dadkii ka soo baxay oo aan ku arko meelahaasoo dad ah ma garanaysa edeb leh oo uu ka muuqdo attitude-kii caafimaadka iyo neersinimada congratulations all of you waxaan rajaynayaa bahwadaagta jaamacadda iyo iskuulku inaanay abid lin inay sii socoto niciimo waan garanayaa maxamuudna waa la shaqeeyey waan garanayaa maxamuudna imaka ayaanu shaqo dhammaynay sannada it was fantastic waxa weeyaan qof edeb leh muxtarima wax dhegaysta naciima wax dhegaysta weeyaan maxamuud insha allahu tacaala diiriyo waynu wada naqaanaa waxaan rajaynayaa aniguna insha allahu tacaala WHO baan u shaqeeyaa qaybtaas caafimaadka nursinka iyo programskaasaan joogaa wax alla wixii la iga soo baahdo awoodda ayda waxaan gaadhsiinayaa ilaa qaahira oo laynaga xukumo oo aynu ku jirro 23-ka daleed magaalada waddanka hoos yimaada ilaa jineefo waan gaadhsiinayaa su-aalaha iyo weydiinta haygu yaraynina aniguna aan sii gudbiyo wixii ka soo baxana aan manaafacadsano qoladan saxaafaduna haddaanu bahdii caafimaadka nahay waxaanu gorsananaa in wixii dalka iyo dadka waxtar u ah in dowladda u baahisan inu fulintaan naga qaado waxaan u yeerayaa xubin ka socda wasaaradda horumarinta gaadiidka iminkana waxaan u yeerayaa xubin socdaa ama agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda wax kasta waa laga soo kaban karaa midda keliyan doonna inaan ku wada dadaalno waxa weeyaan inaynu dadkeenna caafimaadkiisa dar yeelno waanan u mahadnaqayaa doctor naciima maamulkeeda wanaagsan waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda hargeysa oo sidaa la sheegay khilaafkii jaamacadda hargeysa muddada cirka gaadhay hoos u dhigay runtii zero-na ka dhigay aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu 1930-gii ilaa 2000-gii oo lagu soo kordhiyey jaamacadda allied health sciences kale ayaa laga bedelay magaca Hargeysa Institute of Health Sciences 2018 kadib baa haddana imiga oo ay timiday in ay la midoobaan Hargeysa University ayaa magacii loo guuriyay Hargeysa School of Health Sciences taas waxay tilmaamaysaa isbeddelka iyo horumarku sida u socda ay tilmaamaysaa runtii waxaan ku gabagabeyn lahaa waxaan ahay bahweynta caafimaadka macadka ugu laan dheeraysan ee lagu abtirsado aad baad mahadsantahay magacaygu waa ayaan muuse jaamac waxaan ahay staafka ka howlgalaa Hargeysa Group Hospital waxaanu nahay
hooyooyinka ballaaran ee ku haya ardayda carbisan ee ay soo saartay Naciima iyo macallimiinta quruxda badan leh ee iskuulka intay ka baxeen maantana ka noqday macallimiin horumarna gaarsiiyay ayaanu aad iyo aad iyo aad mahad mar labaad aanu mahadnaqaynaa insha Allah bismillaahi kariim taakiidinaya waxa heshiiska la yiraahdo waxa weyn inta badan heshiiseen u galnaa laakiin heshiisada la gala oral bay isaga badayeen ama laba saddex qodob oo markaa muuqdaba wax weyn wax laga qoraa laakiin waxaan leeyahay si qoto dheer halkaan la iskareeyo aqoontii iyo waayo aragnimadii jaamacaduhu ha ka muuqdaan heshiiska aad wada gasheen hana noqdo kuwa anfaca kuwa idinka dambeeya way waxa weyn intiina maanta joogtaa dad heshiisan oo beritoole maamulada isbedelaan dadna waxa weyn heshiiskii iyo wixii ka horreeyay la masaxo ilaa arkiifyadeenu dhaqaanayo inta badan taariikhdeenu ma sugnaa marka waxa weyn intaa markaa joogta ayuun baynu xusnaa inta wada shaqeysay markaa joogtuun baan waxa weyn runtii isku macaan laakiin inta dambeeti maado waxa isku dayaan taariikh badan oo jiray inay tirtiraan mar horta heshiiskaasi inuu waaro waynu ugu ducaynaynaa marka isu tagu markastaba wuxuu leeyahay faa'iido isu tagga aadkan iyo jaamacad waxaan rajaynayaa haddaan ku hadlayo afkii wasaaradda caafimaadka marinta alle waxaanu tahay ama wasaaradu u tahay guul la gaaray bacad tan waa laga sheekeyay taariikhdiisa aasiya ka sheekeysay oo doktor jiriya ka sheekeyay 1930kii baa la aasaasay waxa weyn waa institution-kii ugu horeeyay Allaah ka baryaa in loo dabaaldego boqol gooradiisa marka waxa weyn waxyaaba institution-ada boqolka sano jirana hadaad aragto imika CNN hadaad daawato boqol sano wixii jiray waa la xusaa marka waa taana ilaahay wax ka bariyaa daan jaamacadda Hargeysa aan anagu taas anagu tacliinta salaadaan lahay la shaqeyno waxa weeyaan doktor maxamuud iyo jaamacadda Hargeysaba yacni waxa weeyaan waa jaamacadda ugu weyn ee dalka ka jirta waa jaamacad publiga oo ku taala caasimadda Hargeysa ardayda ugu badanna soo saarta waa lagu najaxaa midow marka inay sustainable noqoto oo macadkan iyo jaamacadda Hargeysa oo midowgoodaas uu noqdo mid waara ayaa Ilaahay uga baryaa waxaan aad iyo aad u salaamayaa WHO-da NHPC-ga marti sharafka ardayda dhammaantiin waa idin salaamayaa.